السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا لكسو دواada barnaamijka cunto macaan toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV waxaan idin soo jeedinayaa anigoo ah Nasra Abtidoon sidoo kale barnaamijkeena sidaad u barateenba waxa toddobaad walba barnaamijka ku casuunaa qof cusub barnaamijka maanta waxaan marti noogu ah Zahra Aways. Zahra soo dhawow marka hore ku baro daawadayaasha. Zahra waxa waaye gabadhii ku guuleysatay tartanka cunto karinta ee ka baxay TV-ga Astaan dhadhan tartankaas gabadhii ku guuleysatay oo number 1 noqoto waaye. Soo dhawow Zahra. waa dhawahay aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka cunto macaan soo dhawow Zahra mar kaleeto sidoo kale anagana waa ku faraxsanahay adigoo ah qof ku guuleystay tartankii in maanta nagala soo qayb gashay cuntadii dabcan dadka hore uga casuumi jirnay dad wariyaal iyo ay ahaayeen laakiin adiga waa ka duwanta oo shaqadaadii maanta lagu casuumay ama wixii dhan oo kaalinta kood u soo gashay marka maanta waxa sameeysan doonaa insha Allah ceesh dabcan ceesh waa taqaana ceeshashkan way iska badan yihiin noocan mashey kareem markii ina hore u aragtay in kaleeto ceesh maanta waxa sameyn doonaa oo dhaxda ka gelin doona cheese mozzarella cheese ama farmaajo sida u taqaanaanba ceeshka samaan sameeysanayna insha Allah. okay waxa ku weydiina marka cheese hadda ma ku daray ku qasaysaa mise gadaala ka isticmaali doontaa cheese ma yam ku qasay way jirtaa qaab kaleeto asagana saas loo sameeyo cheese lagu qaso sida sheegtaybo laakiin cheese maanta waxa uu isticmaalaa ina dhaxda ka geliyo like oo marka qasno ceeshka oo diyaarino ina dhaxda cheese ka gelino kadib ku daboolno oo ku dubno oo hadhow markii la cunayo cheese dhaxda uga jiro aad u macaan doonaa insha Allah waa arki doontaa kulli aadaan oo dhadhamin doontid daawadayaasha indhaha ka daawanaya laakiin qofka mar walba insha Allah noo dhadhamin doona adiga waaye waxa waaye ani hore cuntadaada u soo dhadhamiyay tartankii markuu socday laakiin maanta adaa cuntadeeda dhadhaminaysid insha Allah. soo dhawow mar kale hadda waxa guda galeynaa isku dardarka ceeshkeena maanta markuu ugu horeyso weelkan waxa igu jiro burkan waxa waa qiyaastiisa 2 koob iyo half bur koobka ku cabirno waa koobka shaaxa oo mar walba inta badan wax ku qiyaaso maxaa kale ku darartaa marka waxaa kale ku darrabaa horta ceeshashku kala duwan yihiin dad waxa jiro ukun ku darsado adigoo kale ukunta ma isticmaashaa marka ceesh samaysanaysid ukuntada isticmaal yani burarka dhan aan sameeynayo ukun waxa way ma ka tago aad wax jecelahay ma dad nooy jiraan ukunta xasaasiyad ku oo kaleeto oo ukunta dhibeyso waa la naga dhaafi karaa yani laakiin maxaa fiican markay ukunta ku jirto aad yani soft iyo macaan u sii noqonaa ukuntan laakiin waa ka maarmi kartaa caanaha ama biyaha ku qasaysid qandac uga dhigtid sokor u yeeshid si fiican u xashtid oo jilcisid waxa waaye ukunta waa ka maarmi kartaa dadku waxa uga faa'iideynayna waxa ukunta dhibsanayo kaleeto marka waxa isticmaali doonaa ukun hal xabo ukun ah sidoo kale sokor isticmaali doonaa sokorta macaanka waxay ku xirantaa qof walba intuu jecel yahay aan waxa isticmaali doonaa 2 qaado oo sokor ah ilaa hal qaado oo ku filan tahay hal qaado ama 2 qaado qof intuu jecel yahay sidoo kale leebito ama fixiso ama qamiiriso sida u taqaanaan iidan isticmaali doonaa insha Allah. waxaa kaloo meeshan ku haystaa baking powder oo isagana ku qasi doona ceeshka maanta bakinka iyo leebitada labadaba oo isticmaaleyna laakiin waxa ku weydiin adoo ka maarmi kara yani maxaa keenina oo isticmaashid leebita horta inta badan waxyaabaha oo qamiirka loo isticmaalo leebitada kaga filanay dhahan laakiin kan bakinka wuxuu ka saacidayaa sida pancake camal inuu maadaama oo hadda isku dabooli rabno inuu soft fiican nooga dhigo oo dhaxdan ciirin naga noqon insha Allah. laakiin ceeshashka inta badan waxa uu isticmaalaa qamiirsada ama leebitada sidoo kale subaga isticmaaleyna saliidna ku bedelan kartaa dabcan. Nasra adiga waxa ku weydiina subag maxaa ku jeceshahay subag waxa ku jecelahay subag aad u caraf badan yahay yani cuntada qofka markuu cunaayo caraf wuxuu siinayaa oo qofka soo jiidanayso xitaa marka cuntada soo agdhigtid aad iyo aad dabcan waa dareemi kartaa saliid iyo subag markii wax lagu daro farqi badan u dhaxeeyo markuu qofka cunaayo subaga aad u bogaya dad nacibna way jiraan oo subag iska nacib aan la kula xiiseeyaa ma sha Allah subaga inta badan aad u fiican yahay in waxyaabaha la qasaya macjanaadka ama cajiinka samaysan lagu darsado intaan gadaal ka isticmaali doona meeshan waxa ku haystaa cream cheese sidoo kale mozzarella cheese labadan cheese gadaal ka isticmaali doona insha Allah. hadda waxa isku dardarsanayna marka waxyaabaha diyaarsanaa oo ka koobnaa ceeshkeena maanta qaadadan wax yar
oo kamid ah waxa ii saaran cusbo cusbada ku bilaabaya adiga qiyaas aan far isu camal waaye ma laga badinaa cusbada sidoo kale meeshan waxa ku haystaa leebito ama fixiso sida ay idin sheegayba iyadana waxa ka qiyaas qaadanaya hal qaado oo buuxdo sidoo kale waxa ku darsanaynaa bakinka isagana qaadada afkeeda hore bas ka isticmaalina insha Allah intaas ay u filan sonkorta iyadana waxa ka isticmaali doonaa 2 qaado haddii rabto 1 qaado waa ka dhigan kartaa waxa kale ku darsanaynaa 1 xabo ukun ah waxa kale ku darayaa subaga qaadada ku qiyaasanaya waxa rabaa 2 qaado oo subag inaan ku darsado kasa 2 qaado ku darsanay waata daawadayaal dhammaan isku dardaray waxyaabihii uu ka koobnaa ceeshka maanta hadda waxaan inta ku haystaa koob caano oo caano qandace caanaha oo soo kululeeyay haddana waa qasaynaa misro ee ka dhaxgal ani daawadayaasha waxaa rabnaa yani adoo biyo heli kara caanaha maxaa keenina ku qasto caanaha laba mid baa la sameyn karaa horta caanaha adib baa ogtahay rootiga ceeshka waxyaabaha oo la cajiimay dhan caanaha zaaid ay muhiim ugu yihiin softiga ka dhigaya ama jileec laakiin caanaha budo inta ku darsatid biyihiina gooni ugu qasan kartaa laakiin aan mar walba waxa sameeyaa caani maadaama gooni ugu dar la biyihiina aqsila caanihi biyaha isku diyaarsada isku qasta ha biyihiina waa inay qandac ku ahaadaan soo ma sha Allah qastaankan kugu fudaado jileecna kugu noqdo marka that's why ay isticmaalaa caanaha haddana waa qaseena insha Allah koobka caanaha ma ku wada dareeno kiskisa ugu daraaya kadib inta ugu filnaato hadba waxay ku xirantaa burka isticmaalaysid burar waxaa jira zahroy oo markaa qasaysid biyo badan u baahan iyo kuwa aanan u baahnayn oo wax yar biyaha ku filan yihiin marka inta ku wada darleed waxa fiican inaad kiskis ugu dartid marka aad aragtid burkaaga qiyaastii aad ka rabtid inuu ku yahay ama uu ku gaaray inaa yacni ka joojisid markaas caanaha hadda koobka inuu ku wada buuxsamo yacni aawada dhameen waa laga yaabaa inuu wax iga soo haraan waa macquul sidaas ku wada soo qasaa insha Allah kadib isku soo noqon doonaa waa isku soo noqonay waa aragtaan yani waa soo qasanay ceeshkeena diyaar u nooyaas fiican oo soo qasay haddana waa daboolaa ilaa uu ka soo qamiiro Israel laakiin waxaan ii daawadash waxa ku weydiinaynaa hadaaya suuqa isticmaashay صح soo marka maxaa keenina saliidan gadaal ka isticmaasho saliida waxay ii fududeynaysaa burka markaa qasaysid gacmuhu ka qabsana marka laba qaab waa la sameyn karaa
in saliida ah wax yar inta gacanta ku soo arkaysay saliida hal mar ku darin wax yar gacanta inta marsada burka si fiican yani suu iiga harharo oo isticmaalay hadaartidna bur isticmaali kartaa muhiimadu waa burka marka qasiis inuu ka harharo leh marka saas u isticmaalay hadarta muddo 20 daqiiqo ayaan dabooleynaa kadib markuu soo qamiraa isku soo noqon doona insha Allah waa tahay daawadayaal waa isku soo noqonay burkii ama ceeshkii maanta aan sameysanaynay wuu inoo soo qamiiray sidaad aragtaanba dabcan daay wuu yaraado soo kacay burka markuu qamiiro sida loo yaqaan waxa inuu fuuro marka si fiican uu noogu soo qamiiray hadda waxaa sameynaynaa marka waxaa diyaarsanayaa alaabihii dhaxda aan ka gelin lahaa marka ani daawadayaasha waxaan rabnaa ogaano ilaa meeqa daqiiqo hadda uu kugu qaatay inuu soo kaco hadaay waxaa u maleynaa inaan sheegay waxay u qaadanaysaa 20 daqiiqo haday leebitida kaligeed ahaan lahayd wuxuu qaadan lahaa 40 ilaa 30 meelahaas ilaa hal saacada mararka qaar uu qaataa laakiin maadaama bakin aan isticmaalnay bakinka ku caabiyay bakinkan uu caabiyay si degdeg uu igu qamiiray 20 daqiiqo kaliya yani inuu soo kacay marka meeshan waxaan ku haystaa mozzarella cheese oo ah xoqi rabo mozzarella cheese kan waa xoqonaya isagoo xoqon uu jiraa waxa kale oo isticmaalaynaa cheese cream kan nasra waxa ku weydiinaa kan cheese waaye kan cheese waaye so difference muxuu yahay farqiga u dhaxeeya waxa kan waxa cheese adag oo in la hoolo u baahan oo mozzarella cheese kan waa cheese kii la diyaariyo cream laga dhigay so kan maadaama markii la hoolo qaleel waa maho kan qoyaan uu sameeyana farqiga u dhaxeeya labadooda kan waa cream kan waa cheese caadi marka farqiga u dhaxeeya taas waaye marka isku darana dhaxda ka galiyana dabcan waa arki doontaa dhadhan teeda kale midkan dhadhan wuxuu leeyahay ma sha Allah oo wanaagsan markii la cunaayo ceeshka dhadhan fiican u siinaya marka hadda kana xoqanayna daawadayaal cheese waa soo hoolay ama waa soo xoqay sida u taqaanaanba hadda waxa ku darsanayaa cream cheese waxa ka isticmaali doonaa insha Allah 2 qaado sidoo kale meeshan waxa ku haystaa kabsar aan soo jarjaray iyadana waa ku darsan doonaa insha Allah kabsarta waxay ii sameynaysaa zahra quruxna way u yeelay cagaarkaas iyo cadaankaas عرفنا ما شاء الله ويكديسا مادام waxa isticmaalayeen macaan ma aha waa dhanaan Soomaha jiiska waxa kale isticmaalaya filfil wax yar oo filfil abadneen waxaan kale ku darsanaynaa cusbo si tastiir u siiso ama dhanaan yar ugu yeesho خلاص intana marka waxa sameeynaa waa isdhex gelinayna ama isku walaaqayna sa u taqaanaan nasra meesha maxaa ka soo bixi doona waa ila arki doontaa insha Allah adiga daawadayaashaba waxa ogahay oo hubaa inay ka soo baxaayo cunto yani cajiib ah ama dhadhankeeda qofka markuu cuno عيشك يو كرك معان إلى بركة يسكر يا سوق صنيع عاني يسومها يو لحظة يو أصغر دنانك سو ما شاء الله قفك وجمار ما أركت إنه هلب أما مرق أما يعني واحد دنان إنه كعن أم بهنا قفك هذا وعيش كان سميستو daawadayaashan ana u qaabilsan qaybta dhadhanka insha Allah iyagana waxay ogaan karaan kaliya markay guryahooda ku tijaabiyaan 10keena maanta sidoo kale Zahra
jiiska wuxuu aad ugu sii fiican yahay ciyaalka oo kaleeto maasha Allah wuu kobciyaa lafuhu u dhisaa calcium fiican uu leeyahay soo qofka weyna ka marno lafiisu u dhisa karaa soo maha marka insha Allah hadda diyaar waa isku qasanay si fiican aan rabo inaan isku dhex gelisid dhanaanka filfisha waxa dhan هذا مركب بارتو أكيد إن شاء الله داودي على هذا وحاسمينا يا مركب بركة أنت أنا في ذنين عشكة وحاسمينا يا مركب كوات وكسكوسنا يعني قياستي أنت عد أكريجل أم أنت جوال أنت قبل أكريجلها ديار صنايع نمبر 1 شقاد كوبادا قبنا يتاس واي دور عد أو إسلاك أما دور كوس أو إسلاك أكريجينا داويال وصوكس كوسي دور عدو إسلاقا كديجي أما دور كوس وحين ناخذ إلا لحبه مركا حبد والبسي جونيا أو في ذنايا إن جيت كأو في ذنايا وحامري بر كوري هصبة سي بر كوسون وقدك دقين ما دام وجلعين هاي حال رامرك إنها سفي عن وفي ديست خفيف يعني خفيفة الروا صوب تواصلها بربنا زهرة وانا دريم كرتا بركة مركي للابا يدي علاس لغا ديغو qofka kana qonay cajiin jiiska ta ku dhex dhumaha ha ama ciirin oo kaleeto marka ma rabno inuu sidaas dhan naga noqdo si aad u fidinayna oo qafiif ah waad aragtaan in qafiif waa dabcan in dheey ka dareemi karaan arjina daawadayaasha saas uu qafiif u yahay marka waxa sameeynaa jiiskii oo ii diyaarsan hal qaada ka soo darsanaya kadib waxaa la rabaa jiiska hal minac inuu kaaga kuusanin oo waxa kuuskuus kaa noqonin ceeshka isla sinnaada isaga dhan aan la dareemeyn xataa inay dhexdiisa wax ku jiraan qofka intuusan cunin marka qaadadaas ugu balbalaarinayna kadibna waxaa sameynaa waa isku laabayaa marka isku laabo geesaha waxaa la rabaa inaad fartaada ku dhajisid si uusan markaa dabka saartid kaaga kala furmin
daawadayaal sidaad aragtaanba waxaa sameeyey ceeshkii afidii marka koowaad zaaris fiican ay la socotaa rajinaa jiiskii dhexda ka geliyay iyo wixii igu diyaarsanaa meeshaan kadib geesaha iskaga dhajiyay marka mididana waxaa rabaa si uu igu qurux badnaado inaan geesaha kaga jaro waxyaabaha soo haray si uu yacni ceesh isla siman oo qurux badan uu noqdo dabcan cuntada qofka intuusan cunin waa inay dhaag ka qancisa soo maaha marka wax kala qaloocan ama kala dheer waxaa ka qurux badan inuu isla siman yahay muhiim maaha inaad jirtid laakiin just anaga qurux leh ka rabnaa si qurux badnaado aad iyo aad kadibna gacantaada si u marmarinaysa uu iskula ekaado dabcan waad aragtaan wuu isla siman yahay isaga dhan marka haddeertaan diyaar waa in la duubo bisaa u dhiman birtina waa inoo kululaanaysaa asaga dhan waxaa samayn kartaa saana u wada diyaarsan kartaa kadib hal mar aad dubista geli kartaa haddaa rabtidna waxaa samayn kartaa waa sii duban kartaa marka anaga waa sii dubanaynaa insha allah xabadka labaad aa soo fiidiyay daawadayaal sidii oo kale stepka daay amar oo kala mara jiiskii dhexda ka gelinaynaa oo ku fidfidinaynaa yacni qaadada kula sisimaya kadibna waa isku daboolaya marka haddeertaan laba xab haddaa aragteen dabcan inta kale way dhammaystiran karaan rajeynaya yacni qofka qaabkan le la raacaya qofka haddii hal mar uu fahmo waxaa waa inta kale wuu dhammaystiri karaa sisaa aaminsanahay haa aad iyo aad marka inta kalena saas oo kale usoo dhamaystiraa markaa soo dhameey kadib aa isku soo noqon doonaa insha allah sidaa u dubaayana waa arki doontiin labada xab u horeysa idin tusaya aa dubaayo waa tahay daawadayaal haddana waa dubaynaa ceeshkeeni waxaa sameeyey birta ayaa marka horeeto wax yar saliid ah ku shubay si uu gaduud qurux badan iigu noqdo dabkana waa inaa u gaabisid si tartiiba inuu kugu bislaadaa la rabaa markuu kasoo bislaado qaybta hoose waxaa u gadinaynaa dhinaca markaa gadinayana wax yar saliida isticmaalaya kalarkan quruxda badan waxaa umaleynaya saliid inay tahay aad iyo aad saliid waxay kaa saacidaysaa inuu waxaa la dhihi jiray ceeshka kuu noqdo mid qurux badan oo indhaha soo jiidanayo hal dhinacna ma la rabo inaad ku dhaaftid markaa ceeshka duweysid waxaa la rabaa inaad warwareejisid si dhinacyada dhan ugu gaduuto
waa tahay daawadayaal oo isku soo noqonay ceeshkeeni diyaar uu noo yahay hadeertaan wuu inoo soo dubmay sidaad aragtaanba kaliya hadda waxaa inoo dhimi saaray inaad dhidhimisid ceeshki aniga daawadayaasha waa sugi laanahay tusoo daawadayaasha ceeshki sidaan kusoo baxay yacni maasha allah jiiskiina dhexduu kaga jiraa markii la kala jaruu qofka arki karaa waad aragtaan soo maaha saas jiiskia dhexda uga jiro maasha allah waxaa ku dhahay qofkii ceeshka cunaa uma baahno inuu suugo iyo wax kala raadiyo sababtoo asagaa iska nafaqeysan sidaad aragtaanba maasha allah dhexdiisana waa kaasa inaad ka wada qanacdeen aan rajeynaya aada u macaan badan yahay caraftiisana ma dareemi kartaan qofkii ag taagan la dareemi karo qaybta dhankan u qaabilsan insha allah inuu dhidhimi haddana iska cunjuy digan هاي زهرة والله دنكيسو أمس من جديد ستوري ده يقولك تده هاي والله ما لقى شيء كان كرو سيدو كلها هاي والله آدم معايا هاي جيس كي وحي دان تستجيس داوداش أنا أقابل سن عادي هذا أقوله بيه صح ما شاء الله ما يواو هو ما شاء الله عيش كان قفك سميستو إنه آد وهلي دونه أم قنع دونه sidoo kale waxaa isleeyahay qarashku qofka ka yareena halka qofka uu ka sameyn lahaa maraq iyo hilib iyo ama digaag iyo wax noocaas oo dhan uma baahno xitaa aad u anfacaa aad iyo aad marka waxaas dhan uma baahno oo waxaa waay howl fudays hal mar ceeshkaaga duwo maraqna kaa uma baahnid hal xabada cunto waxaa waay shaaxaaga ama galaaskaaga caanaha ama koobkaaga caanaha u qaso waxaa waay isku cun maasha allah uma baahnid wax kale because isagiyaa macaan dhexdan dhanaanu ka yahay soo uu ku filan yahay yani inaad ka dhigatid casho siba cashadu aad ugu habooyaan quraacta waa ka dhigan kartaa ciyaalkan aad ugu sii fiican yahay saa hore idinkugu sheegaba waxaan rajeynaa in cashirkeeni maanta aan kusoo qaadanay ceesh dhexda laga gelinayo jiis ama farmaajo aad ka wada hesheen oona ka bogateen qaabka u sameynay sidoo kale yaan hilmaamin waxaa ugu mahadcelinayaa Zahra oo barnaamijka qaybiga la ahayd oo maanta inaga soo qayb gashay intaan ku kulmi doono toddobaadkan kan xiga waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo amaano allah